السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هبين ونكسن صاحب بدا قيمة هي يقدر انت مدن ان نقل سعودة برت ان نقل كميديا سوسون نقود ونكسن وحيس بدا ورجين يا انينكو عافمات قبا ان مركلة هل كان يقدا ونيسان سيدا مرول بعد ان نقود برتين صاحب بدا قيمة هي يقدر انت مدن وحان جعلنا هاي ان مركو هر امهد علي نكوين سيدا توسكا هل كان نقود حران غارة هانكو مرول بفرما هاد رجلين تنلو داقو كقيب قادن يدي بوليس كدالك كقيب قادن يا إن ولا لها الصوماليات قلبية ضد مركا إيسو فرمان سيدا موضوعك مغتوى مدحوين محمد عبد الله فرماجي أو ما أنت السفر دق دق أهمركا أو أن ببحي دلك محاد حلقان كلاسعوتا عزو مادة وكهلي أميركا ودنك قدر محاس حلقان كأكتهي العقدة دورشوين كإيو وليبا كامبين كأكو غليو إنو حلقان ستوسا إيادو عدناء أن لو سومرينين مدحوين فرماجي أو قعنتي سكو سوغادان أيو وحا إن بدن آد مركا نديه جرتين محاد عبدالمو هايسان مدحوينوه ماانتا دالكا ايو كاللوفاي سفر كيسا وزيركا ارماها ديبادا ايو وزيركا دالين يارد عيارها او اسنا هو الله شاقا هالكاس او تغيا كليا امبارا عاي وحيابها اوغوا وين احليغان اميركا ودنكا قدر ايكا ودا حالي دونان وحاك قيب كاهي علاقاتكا ان لهاقاجي او لبادا دالله amirka oo ballan qaadaya inuu ka qayb qaato dib u doorashada madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale cadeymo oo waxa la helay dhinacyada inay xilligan lacag malaayiin doolarka mareykanka ay ku deeqi doonto dawladda yar ee qadar lacagta qaniga ku ah waxa ay sidoo kale marka sameyn doonaan qorshayaal oo ay isugu xiri doonaan dawlad goboleedyada dalka oo lacaga iyaguna markaasi loo ballan qaadayo dawladda qadar waxa ay xilligan markaasi banaanka soo dhigtay taageerada ay u hayso madaxweyne farmaajo dhinacyo badan waxa ay marka nala wadaageen nuqul ka mid ah heshiis ay wada saxiixdeen madaxweyne farmaajo iyo amiirka waddanka qadar oo afarta sano soo socota hadduu farmaajo ku guuleysto ay qadar siyaasadda arrimaha dhaqaalaha arrimaha mashaariicda horumarineed ee dalka iyo sidoo kale arrinta ku saabsan in soomaaliya laga qodayo shidaalka qandaraaska ugu weyn qadar markaas iyadu la siiyo ay iyadu sidoo kale markaa xilligan ay bilowdo ololo xilligan lagu kaambeengareynayo madaxweyne farmaajo xogihii ugu dambeeyay waxa ay markaa caawa tilmaamayaan in madaxweyne farmaajo kulamo hor dhacahi uu la qaadan doono amiirka waddanka qadar saddex maalmood ayaa la sheegayaa in uu ku sii sugnaan doono waddanka qadar dhinacyo badan waxa ay markaasi soo wariyeen in madaxweynaha safarkiisa sidoo kale laga dhaxli doono arrimo ay ka mid yihiin in dawladda qadar ay markaa faragelin toos ah ku sameyso arrimaha doorashooyinka dhinacyo badan baa xilligan waxa ay markaasi horay toddobaadyo hor waxa ayna la wadaageen in toddobaadkii dambe aynu ka soo gudubnay la taliyaha dhanka amniga qaranka ee fahad yaasiin uu dalka yimid uuna keenay warqad uu ka sido amiirka waddanka qadar taana sabab ay u ahayd in madaxweyne farmaajo saacado ka hor uu dalka isaga dhoofo oo qadar uu tago dhinacyo badan waxa ay xilligan leeyihiin oo mucaaradka ka mid ah waxa ay walaac xooggan ka muujinayaan arrinta ku saabsan dhinacyada ee dawladda qadar ee xilligan loo arko inay faragelin ku hayso arrimaha doorashooyinka ee dalka cadeymo iyo xoga ayaa xilligan waxa ay tilmaamayaan in dhinacyada halkaasi lagu kala saxiixan doono qaybta ugu dambeysa ee heshiiska arrimaha doorashooyinka kaalinta xilligan qadar looga baahan yahay inay ka qayb qaadato dib u doorashada farmaajo iyo soomaaliya haddii uu mar kale taladeeda ama majaraha uu qabto farmaajo waxa laga doonayo oo waajibaadka ahi saxiixidaasi ayay dhinacyadu wadageli doonaan sida ay xogtu tilmaamayso haddaba su-aasha aan doonayna inaan caawa idinkaga tagna ayaa waxa ay tahay maxaad isleedahay safarkan weji caynkee ayuu u yeeli karaa arrimaha doorashooyinka ee dalka dawladda qadar maxay xilligan soomaaliya oo dana oo ay ka leedahay ayay kula tahay qaybta hoose ee fikirka ee commentiga nagula wadaag adigoo caafimaad qaba waad mahadsantihiin dhammaantiin muuqaalka noo sii sheergareeya tan iyo kulan dambe habeen wanaagsan